shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kaltanka Ollaah Islaqaan oo lagu dhisay xurmaha dawladda ee burburay, haddana ka socda gudiga hooyo baxsan ee kas hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay inay meelo ay ka soo qayb galeen Ollaahaasina waday doonaan iyo guriga hooyooyinka ee guriga hadda loo bixiyey guriga Seyna Baxsan. Runtii wasaaradda dhallinyarada isboortiga waxay muddo dheer ka soo qayb qaadatay Islaqaan wejiyadiisii badnaa ilaa 15 weji, ka waa kii 16aad oo weli qaybtiisa labaad ah. Runtii waxa weeyaan barnaamijkan waa barnaamij loo bogay oo muddo 2 sano soo socday iyo bil tiyaatarka lagu soo dhisay, madxafka lagu soo dhisay, intaasna ay dhisaayeen shaqaalaha rayidka dawladda. Runtii waxa weeyaan waa barnaamij uu fikraddiisa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii waxa weeyaan waa barnaamij dalkaaga inaad dhisatid ay waajib ka tahay. Marka anaga waxaan ka mid nahay shaqaalaha rayidka wasaaradda dhallinyarada isboortiga, anoo ku hadlaya magaca wasiirada iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha, waxaan diyaar u nahay in aan shaqeyno had iyo jeer barnaamijyadan dalkaaga in lagu dhiso. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.